saraakiil iyo ciidamaan nahay kulley meeshaa markaan joogna madaxdanada waa culummada dowladdana iyakaa la hadlay iyakaana la heshiiyey ka soo dejiyey eroborka waxayna ku ballansanaayeen dowladda waxaa laga rabaa ballankaay culummada la galeen inay oofiyeen culummaduna waxaa laga rabaa ballanka ay la galeen dowladda iyakuna inay oofiyeen intaas waaye muhiimaddu haddii culummadii ballankoodii laga baxo oo lasoo dhaafo waa la soo dhaafi jiray hortiis madaxweyneha soo dhaafi jiray madaxwe xagee aadin dadka soo dhaafi jiray dowladda waxaan u sheegaynaa inay culummada wixii ay kula heshiiyeen ay dhammaystiraan oo dhammeeyaan annaga jiritaankanaga iyo dowladnimadana iyo saraakiilnimadanada iyo nafac annaga markaasay helaayeen waxaan aada u aan u xusuusan intaan hadday dowladda la shaqaydo cadowguna inuu xorooga dowladduna magac inay yeelanayso waa u heeloonnahay waan rabnaa laakiin ha noo soo marsiiyeen heshiiskii iyo wixii la isugu yimid culummadanada ha noo soo marsiiyeen dowladdana waxaan ka rabnaa sidii culummadu ugu keentay inay u qaabilaan wixii farsamo ah oo dhexdoodaana inay ula soo qabtaan culummada laakiin gacantagaalaysi kale iyo maaragtay banjooga kale laga daayo ama gacantagaalaysiga meelaha kale laga sheegayo loona wajaho sidii heshiisku ahaa oo culummada iyo dowladda u heshiiyeen wixii intaa war dowladda waa dowladdeenni waa soo dhowayn soo dhaweyn inaan la shaqayno oon kaabaanka u xoodnaa diyaar u ahay hadda iyadoo isku daydo inay kaabaankeenna ku furto suurageli maysaan leenahaadeen darajada waxaan soo jeedinayaa culummadu waxay noo qortay gaar ahaan sheekh maxamed shaakir uu dowladda u qoray oo darajaa oo nin kastoo annaga dhagamida ku magacaabay inaan ku kalsoonaanno oo qaadanno oo ku qanacno maxaa yeelay waxaan ogahay in maxaan ku idhaahdaa sheekh maxamed shaakir waxaan ka weynay inaanaan dowladda ka helin xaqiiqaan u hubnaa isagaa la xisaabtamaya waxaan hadda ogsoonnahay warqaddii ugu qoro darajada ku qoray inay si khaldan oo maxaan ku idhaha wixii laysku ogaaya aysan uga soo jawaabin oo ay dhexda ku dhufteen ama darajooyin dhidhimeen waxaas annaga shaqo kuma lihin waxaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa oo ka dhulsugaynaa warqaddii sheekhu qoray oo meel walba ka tiinbareeyey inay soo aqbalaan taasaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa qodobka labaad oo ah garaadaha lagula heshiiyey dowladda soomaaliya inay dallacsiido saraakiisha ahlu sunna waljamaaca halgamayaasha ah intaas ku soo jireen dhibka oo kala heshiiyey madaxeena ninkale xukuumadda waxaa la rabaa sidii oo ula heshiiyey inuu fuliyaan hadday dhaafto ma aqbalayno wax gacantogaalaysiya looga tegay muhaajirigii bilaabay dagaalka looga tegay ninkii mudnaay laguna siiyey kala qaybin lagu siiyey ma aqbalayno ciidanka waxaanaa saraakiishii waxaan ka turjumaynaa hadaf baan ka turjumaynaa in ciidanka naga la kala qaybso saraakiisha naga la kala qaybso oo dad ay isku galaan ma doonayn waxaan runaa sheekh maxamed shaakir madaxeena xukuumadda waxaan ku leenahay annaga maanta waxaan aqbalsannahay darajadii aan noo qoro mid kalena ma yeelay markas annagu waxaan ka dambaynaa horta culummadanada ayaan ayiidsannahay ay noo qaadaan ayaana noo qaadan barnaamijka darajada annaga culummada ayaa noo gubiday wixii darajo aan lahayn oolan la dallacsiiday ayada ayaan uga dambaynaa kana sugaynaa wixii dallacsiina iyo wixii darajaada mar kastana waxaan u taagannahay inaan qaadanno awaamiirta ayna faraan iyo shaqada ay noo diraan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saddex iyo toban sano waxaadan ahayn maanta noqon maysa saddex iyo toban sano wadajir iyo walaaltinimo iyo garab isqabsanka lah waa noolaa jirnay cadowkan iska difaaci jirnay dalkan ku noolayn diintan difaaci jirnay dadkan ku noolayn culummadan ka dambeeyey waxba sharafa cid kale umaynaan dooni jirin waa ku sharfanay haddana waa ku sharfanay ma wadana weli darajayna siiyeen calafan na siiyeen dowladduna ma wadan laakiin waxaan wadanaa wixii aan hore u wada jirnay ciidan ka dhacnan aan lahay waa la doogayayaan la dacroon waa la noolaaha yaa lamasha dowladdu dhowr macnayna soo martay dhowr maadayna soo martay markiibana waxay la dhacday saraakiil culummo dad walaala oo adinahaa jiray la dhacday waxaan ku waagiibin mashaaciqda waxaana la siban sidii saraakiishii ugu horreeya sheegada inaan mashaaciqdii iyo wax garadkoodii intaba aan ku dheganaano
inaan wax qabaan qayra la qabno uu maleeyahay inay noo horseedayaan wadda aan ceel tegin mar kasta waxaan tegi doonaa waddada ay noo qaadaan waa waddadii ilaa rasuulka laga soo gaaray salawatullahi wasalaamu calayh ayadiiyaan ku gaaraynaa adduunyaduna hadda walba xibiinna iska ahayd xibiinnadaasna inaan sharaf ku noolaano oon diinka ku noolaano oo wanaagga ku noolaano nala siman waxaan dowladda ka codsaynaa inay aqbasho go'aamadii iyo heshiisyadii la galay inay aqbasho qaadato kana soo baxaan codsanaynaa culummadeenna shaacirdeenna madaxdeenna 12 sanana hogaaminayday waa garab taagana waxa aan difaacaynaa waa culummadeenna garabkeeda ayaanana intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo